بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأنا كنتو نادية دين السلام يوم متسومالية من الكستايمر والبوع شوك تنبه وحن دوني منطقة نلقي بصدو ماسي تيار وآلي عادو كعبان وحن كودني برنامج كهيكسي أيان وحن كودني هيكسي كا وحوال بو أو أيوم دي هيكسي نسو وحن منطقة سلسو قادني وحن كهليني وحالي يرادو موادن كدفتا مواطن كدبتا سيدي با مواطن دب لوغو كرتا سيافة فربنا بيقول دعالي فنسي أذن كان نوو أحن كل بريينا أو very important وان نيدن كربنا إن شاء الله حدي لاي رادوي كدب وحن نسلسو قادن مواطن كدبتا سيدي با مواطن دب لوغو قادا دالكن دالكن نشوغنو يدنودن نشوغنو يعن بح عرارنو وحويان مواطن كدبتا وحا لوغو كرتا مواطن كدبتا يواك دالكيس سيدي قرغيس أو كالي أغنحان waka dalkiisa sida ubadkiisa isagu dhalo kale ugu naxa waka dalkiisa markuu xil qabanayo ama uu u shaqo tagayo aan ku fakirin xankeeyay maxaa iga soo galay samxan ka faa'iiday ka weyn muwaadinka dhabtay waka dalkiisa lacag laan ugu shaqeeya waka dalkiisa cadaalad la jecel waka ubaxiisa soo koraya la jecel inay iskuul helaan inay biyo caafimaad qaba helaan inay dhakhaatiir helaan inay hoy qurux badan ku noolaadaan helaan way ubaxaas haddii aan daryeelin kuwaas waa kuwii beritoola dalka kaala wareegi lahaa marka kuwa haddii aanad kuwa ka fakarinin ma tihid muwaadin laba haddii aad ka fakartid in aad ka shaqaysatid jeebadaha ka buuxsatid yacni hadhowna aad tiraahdeen intaad suudiyotay isoo xiratid muwaadin baan ahay dalkaygan u shaqeeyaa xilna waan hayaa xil baan hayaa kuma noqonaysid muwaadin kuma noqonaysid waayo muwaadin waxaanad u ahayn waadigan jeebdihii buuxsaday dalkaagii firii kuma shaqalin meeshii lagu dhiibayna gambo intaa lay kama soo bixin inaad siiro kasii dhigto mooyaane kaasi muwaadin ba muwaadinka dhabtaahi waa marka lagu dhiibo wasaarad meel allaalay meeshay doonta ha noqotay marka lagu dhiibo muwaadinka dhabtaahi waa ka meeshaasi nuurto ee calceedi ka soo baxdo ee anfaceedi halka laga garto ayaanu muwaadin dhab oo aragna laakiin muwaadin jeebdaha buuxsanaya shalay tole markuu xilku ku fadhiistay laba bilood ka bacdi hadduu kaa soo arbaxo moodaysid mutaanayna caloosha kaga jirana dhalaya kaasi muwaadin maaha dadka halkan ka yaacaya rag iyo dumar waxay doonaan ha ahaadaan iyo tegayeel xilka aniga ii dhiiba ee laafta garacanaya sidee baad ku ogaan kartaan ku soo kala saari kartaan inuu muwaadin dhaba yahay uu dalkiisa u naxayo dalkiisa jecel yahay jecel yahay dalkiisa inuu dalalka adduunka oo dhan dhaafiyo jecel yahay dalkiisa inuu horumar gaadho jecel yahay ubaxiisa waddanka ugu nool ee waddanka jooga inuu daryeel helo inuu tacliin fiican helo inuu cadaalad helo in maskaxdii ubadka la dhiso kee ka jecel ee ku hameeya ee ku fakaraya kaasaa muwaadin dhaba la yirahdo waxaan idin leeyahay mid walba uu xil idin qabanaya kursiga soo fadhiisiya maskaxdiisana shiila oo maala ka soo saara waxa maskaxdiisa ku jira laakiin nin marka laba su-aalo la weydiiyo geeb tahaya jawaabu kuu soo celiyo oo ku qancisa aan ku siinaynin kaasaa xil u dhiibanaysa waxaana ugu dhiibanaysa waxa weeyaan qabiil iyo kanaay xiga iyo heer xibil weeyaan qabiil iyo heer xibilna meel kuma wadayaan meelna kuma geynayaan ka tashadan in leeyahay dhalinyarta soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto soomaaliya somalilan jabuuti kelilka NFD kulli waxaan idin leeyahay ayihiina ka tashada maskax fiican baa idinku jirta laakiin maskaxda fiican idinku jirta ha shaqayso maskaxda ka shaqaysaya yacnii roomo maalin laguma dhisin dad baa dhistay oo ka shaqeeyay dadkaasina waa muwaadiniin weeyaan niyog magaalo maalin laguma dhisin laakiin muwaadiniin baa dalkoodii u naxday u kacdoo dhisatay saasin iskoognay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu